Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Piihi Cabdi oo maalmihii la soo dhaafay safar shaqo oo la xiriira dardargelinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Soomaaliland qorsheysan inay ka dhacaan 13 May 2022 gobollada Saaxil iyo Togdheer ayaa maanta oo Jimcaha waxa uu dib ugu soo guriyo noqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.